maanta dowladda hoose hadii aan intaa kaga gudbo waxqabadkiisa kooban aan uga hadlay runtii walaalkayga cusub waxaan jeclahay halkana lagu biyaamiyo iyo bulshada somalilanba caqabadaha maanta dowladda hoose ku xeeran haddaa inta wanaagsan aanu sheegnay inta xunna in la sheega ee dee halkaad u liidato ayaa dee quruxdu ay tahay waayo haddaad wax walba ka dhigta dee boqolkiiba boqol maa haddee ma haboona haddaan caqabada la sheegina lagama gudbo walow aanu fulinay waxqabadkaa faraha badan leh haddana waxaa jira caqabado badan oo ku xeeran dowladda hoose kuwaasoo haddii aan si dhaqsaa wax looga qaban aanay la tallaabsan karin ama aanay kusii socon karin dowladda hoose waxay leedahay waan u sheegaya walaalkayga maanta la wareegaya waa xooyaha dowladda hoose fulinta haddii dadku hal u yaqaanaan waxaa jira xooyaal kale oo see iyo bawar awoodeed leh oo aan kaba tirsanayn qaarkood shaqaalaha dowladda hoose ragga aan ka tirsanayn shaqaalada waxay soo seexaanba lacagta aanu seexinba xooyo ta ugu badan lacag gaaraysa bishii saddex bilyan iyo shan boqol ama saddex boqol iyo konton kun oo dollar ayaa rag aan xooyo ahayn oo aan shaqaalaha dowladda hoose ku jirin soo seexoodu arki doontaa axmed aadan yuunisow oo ka horima doona waxaa jira rag kale oo aan xogeeya lahayn oo seexa magaca xogeeyaha iyo shaambadiisana ku dhuftaa goobtana fadhiya agaasimaha maamulkaana ka mid a way jirtaa hantida maguurtada si qaldan u saxeexa isaga oo magacii xogeyuhu ku yaallo goobta ku qoran yahay taytalkiisan waxaas waxay keeneen waa caqabad hortaala dowladda hoose oo u baahan in laga qabto waayo xogeyuhu dee waa xogeye keliya sharciga gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa saddex iyo sagaashanaad wuxuu dhigayaa seexa kharashgelinta iyo bixinta waxa wada leh maayarka caasimadda iyo xogeyaha dowladda hoose waxaa soo raaca cidda u igmadaan waa markay maqan yihiin ama meel tagaan qof kale oo kharash geli karaa ma jiro laakiin waa dhacday way jiraa dad badan oo kharashaadka loo caasi ama meel aana seexa kulayn seexa runtii waxay muujinaysaa aqoontarada ka jirta meesha iyo caqabada haysataa taa waxa weeye waxaan aada u aaminsanahay inay caqabad ku tahay dowladda hoose waxaanay ka horima doontaa xogeyaha cusub inaan u qariyana maaha waa inaan u sheegaa waxaa jira dalab ay leedahay dowladda hoose oo yaalla buurta kala seexan stiil weli sagaalkaa bilood anumaan booqan sababtaan u booqay waa maxay waxbaan diiday wey maaha qalabkaasi qalab ay dowladda hoose xukunto waa qalab si brifada u shaqeeya waxaa aragteen in suuqa kaalmo badan lagu dhigo suuqa loogu hagaajiyo dad badan lacagta kasoo baxda ma gasho dowladda hoose mana timaado lacagta ugu badan ee ka baxda dowladda hoosena qalabkaa iyo dadka ku shaqeeya gashaa wadooyinka arkaysaen qalabkaasaan ku samaynay laakiin waxaa jira dadku contribution bay ku deeqaan wadooyinka oo ay bixiyaan contributionkaasi kuma dhaca qasnada dowladda hoose jeeb dadku ku dhacaa mana soo marto wadooyinka aanu dhisnay hal wado mooye wax contribution nagama soo gelinta kale laakiin wadooyin badan oo aanu dhisno contributionka dadku bixiyeen ayaa jiraa laakiin qalabkaasi sida brifatka u shaqeeyo inkabkiisu ma soo galo dowladda hoose taasina kharashka ugu badanna ee dowladda hoosena qalabkaa ayuu galaa waxaanu leenahay shaqa qalabka annagaa leh oo dowladda hoosaa leh oo iibsatay shaqaalaha ka shaqeeya lacagtooda iyo mushaarkooda dowladda hoosaa bixisa shidaalka ku baxa dowladda hoosaa bixisa daamirka ku baxa ee wadooyinka lagu sameeya dowladda hoosaa bixisa iyo dayactirkooda dowladda hoosaa bixisa haddana dee contribution dadka laga qaado ama si brifada markay u shaqeeyaan lacagtay soo saaraan ma soo gasho dowladda hoose taasina waa caqabad waa dhaqaale ka maqan dowladda hoose waxaa kaloo caqabad jirtaa hantida maguurtada ee dowladda hoose leedahay waxa weeye tiro ayaa jirta laakiin taabashadii way ka maqantay meesha muddadaa sagaalka biloodan joogay hantida maguurtada dowladda hoose leedahay waan taaban kari waayey waxaa jira bacadlayaal ama gobonimo ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa waaheen ama sariibado ama goobo kale oo guryo dowladdu leedahay oo fara badan kuwaas oo muddo dheer iminka qaarkood ayna ugu dambaysay kiradaanu ka qaadan lahayn bishii toddobaad ee sanadkii hore 2017 ilaa iminka anaan kare ka qaadan sababtaan uga qaadan lahanayna ay tahay yacni alaabtaasoo ama hantidaasoo barkeed
si غير sharci loogu tagrifalay ama loogu sameystay mulkiyada gaar ah ama dad baray fadlo lagu wareejiyay sida in suuqa walaalayaasha kale waxay soo baxay marka hadii arinta aad fargeliso ama aad sala kale ka qaado inta guriga ka maqan meesha ama hantida ka maqan meesha hantida qaarkood waa ognahay qaarna waxay u baahan yihiin baaris waxaan u sheegay walaalkay hantida ma gurtay kugu wareejin doono waxaad isku dayi doontaa balla taabatan waan taaban kari waaye inaad taabato jiritaankooda ilaa number maaha waa in loo helaa wixii si sharci ah taa waxaan jeclahay inaad taabato oo aad yacnihii bal ogaato taas waxaa kuu soo bixi doona markaa hantida maguurtida ee lagu tagirfalay ee ka maqan doona waa kaloo caqabada in kadanta kuyo dowladda hoose hargeysay waxay awood u leedahay hal milyan iyo shan boqol ba hargeysa usoo hoyda halka milyan iyo shantan boqol ba inay guri shan maqdina udhisto qofku way awoodi karaysaa dowladda hoose waa markii waxeeda manage karaysa wey in dantaa guud meel ay marto ama ku tagrifal xun waayo danta guud dhul baa ka go-oo dadka dhul baa laga siraa fixed asset wey fixed assetkaasi sideed sharciga waafaqsan laguma tagrifale waa hantidaa sida baahsanay in sidaan sharciga nidaamka sharciyan maray taasina waa caqabad kale oo iyaduna la kowsanaysa ama dowladda hoose ku ah tiri waxyaalaha ka dhaqaaq karaaday ama dibudhaca ku keenaya waxaa jiro kale oo jira gaadiid badan oo dowladdu leedahay oo adigu markaa ka maqan dowladda hoose islamarkaana dad gaara ama ay qaateen oo ay ku maqan yihiin una baahan in laga soo celiyo anagu qoraallo iyo waxaan la sameeyay dhammaan caqabadahaas wixii aanu ka nidhi iyo wixii aanu ka kalifniba waxay keeneen wax kastoo aan ka sheekeeyey ama caqabadoo jirta waxaan isku dayay inaan tallaabadii laga gudbi lahaa sameeyo laakiin runtii waan ka socon waayay xagga sare ee maamulka ayay ka socon weyday waxay keentay taasi khilaaf ama qasheen khilaafkaasi u huursanaa isagoon soo bixin baan riboota ka qoray dhammaan hay-adaha leh ee hanti dhowr leh ee wasaaradda leh waa tani hor fadhida wasaaraddii maanta halkuu cilmiga la joogo waxaan jeclaan lahaa maxamed kaani maxamed muuse diiray oo fadhiya oo beeniya waxay aan ka sheegayo haddii ay deeben tahay iyagoo beeniya ayaan jeclaan lahaa iyagoo fadhiya maanta riboot baan u gudbiyey riboodkii aan u gudbiyey muddo malaha toddoba iyo toban ceshaa iguma soo noqon dib baan ugu noqday waan daydayey anigaa doontay markii aan la kulmayna waxyaalihii caqabadeen u gudbiyey qaarkood ayaaba laygu yidhi adigaa qaldana saxeex waxyaalo badan oo markaa taagnaa oo aha khar markii dambena waaba laygu hanjirayda in shaqada laga qaado dabeedna waxaan anigu go-aan ku gaadhay inaan iyaga iyagoo aan soo fadhino idhaahdo shaqada ciddaa doontaan u dhiibta anigoo dee magacayga iyo sumcaddayda ilaashanaya maadaama waxaan ahaa waxaan ka dhaqaan kari lahaa wasaaraddu ay ahayd halkii laga soo diray ciddii soo dirtayna ay wixii aan diidanaada ee khilaaf kuba ka dhalayay ay dabacday dee laygu deehtigo inaan fuliyo waa ila noqon weyda runtii maalintaan waanigii ka hadlay miidiyaha ee sheegay caqabadihii jiray aan sheego caqabadihii jiray markii aan taasaa kaliftay horta inaan miidiyaha ka hadlo markii riboodkii aan qoray waxa igaga soo noqday uu yahay waxaas ama ciddii aan u gudbiyey ee aan laa wax ka qabata arrintaa waxaas iga yimaadeen waxa ay go-aan noqotay labay isuga taagtay inaan shaqada rasaangareeyo iyo inaan magaranaysaa bulshada u bandhigo weliba madaxweynaha aan halkaa u mariyo riboodku halkaa ka arko maadaama dee aanaan lagu shaqo ahaan isku magaranaysaa dee maamul ahaan aanan dee yacnii naloo dhexeeyo oo aanan si dhaaragti ah ula xidhiiri karin maalintii aan hadlay weliba waxa ugu badanay kalifay wuxuu ahaa shaqaalaha lacagta intaa leeg soo saara ama lacagaha u shaqaynaya shaqaalaha maalin iyo habeen ka soo urnay lacagta oo bilo mushaar ah muddo saddex bilooda octoobar novembar december ma jirin lacag la-aani markaa waqtigii december lacagta ugu badan baa lasoo gelaysay taas waxay damiirkaygu sii waa inaan u adkaysto waan anigii ka hadlay runtii haddii maalinta daa iska casiliba laa xilka
واحد لا يرحيت إلا يرادو الشقاليب لما شارو ديك عار الحمد لله رب العالمين مالي تان هاللي يمان تو واحد كسوه ريغانو مغيني هم مدب بلاح إن أنا كبنين بانش عالاي مدد دي بشاهد سدح دي بلو دي شقالو وي بحين ومشيري يا مستر أحمد آل يونس ميكا يعني حوية أصب إنتي بي العقد هيدي نونا سطي رنتين أو شقالي أهلين العقد دي تي تشين ورينا runtii waa u diyaar dadii seexaaga suusa insha allahu inuu banka aad ugu qorto seexay markay imika way farabadiya shaqaalo ay ka baxdo maanta in shaqaale lacag loo kaaga tagayana oo mushaar inama jiro in deynaan kaaga tagayana ma jirto laakiin mid baa jirta halkaa shaqaalaha haddaan kugu noqdo oo ah shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose waa 1700 caqabadii bay ku jirtay shaqaale 1700 ayaa ka shaqeeya shaqaalaha suuxaan 700 ahayn baa ayaa shaqada qabta ama 800 ama 900 meel ahaan noqonas marka laga jaro adigu dabdaba si xaasad 600 bay noqonas runtii shaqaalahaasi waxay u baahan yihiin waa kala wada gunno waana kala wada mushaar isku taytal iyo abay haddana kala mushaari kala badiin ninka lacagta xadiga ugu badan soo saara waa agaasima cashuuraha waa ninka dakhli soo saarka inuu fadhiya jeclay runtii aad baan ugu mahadnaqayaa waa ninka aad nin aad u tafa ولكن أقول عير رسميش هل ملين شو مقول بعنا قوي مستوى غات نقدر نرجع سو سارة أجلس معك كلا دول تواصل شو جا فنتي وكل العق بدي أنت تونا إن سو كان تنا نو كرم منو لكن أنت أنا قان شو جا وانو كتر أي لي أنا كتر كري إن شاء الله حسنين لو جادو بعدين نكسوان كتر لو سو سارة لكن شقالة جنب جود بقى سكول كده وين تبلا أجو هل كم قيمة تبلا أجو شقالها دول تواصل شقيا إن وين عيدين غلان هو aan kuwa suuqa jooga dee eel shaqayn ka lacag badan leh waa in inta shaqaysa shaqaalihii la ogaada wax caqabaday ka mid tahay intaas waa caqabadaha walaal ku hor yaalla ilaahayna waxaa kaaga baryayaa inuu xilka lagu dhiibay kugu asturo haddaan soo gebagabeeyo ama aan ka hadlo gebagabada arrintan waxaan doonayaa inaan saddex qodob halkan uga diro mid tow xoyaa cusub aan mid idhaahdo sarida arrimaha gudaha mid idhaahdo muxuu ahaa madaxweyne jubbaly ismaalaale aan mid idhaahdo wayaa waxaan leeyahay dowladda hoose dee ama kula bato ama dee adiga alloqiyo waad muuqanay waaba intaasun ama waad ka soo dhex muuqanay dee ama tuu dee muqurano way kula batootaa taasi waa taa waxaanan weliba kuu soo jeedinayaa in haddii ay hay alka wasaaradda arrimaha gudaha anuu 20 years baan ka shaqeynay runtii horta maanta isbil hikare buu keelaya laakiin ruuxa kulay saad suba baalanso aday ku taalaa xudu taas waa qodob wasaaradda arrimaha gudaha waxa lay runtii wuxuu yidhi nabi yuusuf calayhi salaam ayaa markii gabadhii boqor ay taabay ayuu rabbi markii dambe waxaan ka jecelay ayuu rabbi ahabbi sisni ahayd baan shaaray aadi waxaan ka jecelay jeelka yacni waxay igu qasbi sababin gabadh in jeelka la geeyo runtii xilkoo laga qaado waxaan ka jecelay in waxay ka jecelay xilkaa in laga qaada ka jecelay in waxaan dee ku taagnaa ama dhabacdan ku taagnaa inaan dugsado wasaaradda arrimaha gudaha markaa waxa lay horta dowladdu waxay ku ololeysay sharcigu inuu sarreeyo dowladdeenana xukuumadda soo dartay sharcigu inuu sarreeyo oo lala dagaalamo musuqmaasuqay ku ololeysay war haddii aan musuqmaasuq idiin sheego inuu daacadda ka hadlay marka idinku waxdaygala qaban weydeen ribootka inta idin soo gudbiyey idhaqaaq weydeen dee deerkiima kama aan gubina ummadda waxay iftiimiye waxaan war waxaan ka qabta dalka xagala waa laydu kulahaa taasi ma aha inay bedelkaga keento waxaan arkaa inaad ceeb soo jiideen ama ay ku tahay sharafdhac يعني هي هدف في حكومة كو اللي نسي إن أدوك كورت بعد ذلك حكومة دي تا وان وسارة دوان كو إن عبارين يا رجاس إن أي كورت بعد ذو هدف في حكومة دا أي مركات درتي وش قين نسي هدي أنا لش قين حوي هذا برا دي سدا سوكا أم بوستا وقول عيا بدا مو مقرن يا إن وسارة دين تاسان يدورنا دير كي مكبر قبينة دين تاسو ما شيء هو إن واحد جيس تان بالدين تان ميديا وقهله intayn madaxweynaha madaxweynaha jubbaly ismaalaale mudane madaxweyne
umadu kalsooni bay kuga qabtaa waana ku tahay kugu doortay ballanqaadkii xisbiga iyo xukuumadda waxaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sharciga sareeya madaxweyne qof kasta waxa jiray muddadii dowladdaadu musuqmaasuq may jirin waa bilow laakiin muddadii doorashada sanadka u dambeeyey hay-adaha dowladda khilaafaad gursan baa ka jira khilaafaadka waa la dhayay maadaama doorasho lagu jiro meel kasta oo ay wax ka qarxaan mudane madaxweyne hay-adahaaga waxaan kaa codsan lahaa oo aan talo kusoo jeedin lahaa in mas-uuliyiintaad magacowday haddii hay-adooda khilaaf ka bilaabmo inaanay tallaabo ka qaadan ilaa intay hubsanayaan ka saxda ay ka qaldan haddii ayse tallaabo qaadaan maydii inay kii saxda ahaa tallaabadaas saamayn ku yeelato imageka dabadaa ay ka bixinaysa xukuumadda interpretationka ka bixinaysa wuxuu noqonayaa bilow mudane madaxweyne taa waan kuusoo jeedin lahaa runtii oo shacbigu iyagu waa indhahooda dawow badan yihiinoo iyagu tii horena way la socdeen qofka qaldan iyo kalena way la socdaan markaa shacbiyad badan baa kaga tegay xukuumadda yani ay ku haysaa haddii khilaafka iyadoon la baadhin oo la ogaan halkuu qaladku yahay ama eelku yahay ama qalad baa dhacaya qofkii saxda ahaa in lagu jo inay ku dhacdo in tallaabo qaldani ayaa dhacaysa haddaan wixii la baadhin sida tan oo kale waxaa ku sinaa in la ogaado bal inuu qalad yahay inuu sax yahay ayaa tallaabo laga qaaday iyadoon weli halkaa loo imanoo waxba laga weydiin reportka laga qorin taa madaxweynaha waana soo jeedin lahaa madaxweynaha wax kaloo soo jeedinayaa mudane madaxweyne maahiradu way kaa awood badan yihin adiga anaa taa ku cadayn inay kaa awood badan yihin waxay kaaga awood badan yihin kow waxaad u dabartay loo dabray xukuumadda dhexe u dabartay golihii deegaanka oo waxay tihi 18 qof haridaan 25 horsaab waa yahay xogayihiina waa loo wasaaraddii daakhiligu dawa taa kudooniya u keenaysa yaa controlaya markaa maarki cabdiraxmaan saaxiib yaa controlaya waa kanaa ku fadhiya waa ku takriflaya haddii waay soconaysaa wax walba soconaya marka dee madaxweyne awoodda adigu malin awood saasoo kala malihidoo maanta guri dowladeed aad berka gelisa mooye ma iibin kartid oo sharciga adigoo sharciga raacib wey laakiin maayaradu way iibin karaan ciddii la xisaabsan lahayd waa adiga lagu qabtay waa tan lagula qabtay xukuumaddii ay qabatay waxaan leeyahay madaxweyne arrintaa dib ha loogu noqdo dalka dowladaha hoose wax badan ayay u qaban karaan oo ay ka fulin karaan markaa dabarka ha looga furaan leeyahayo ninka maayarkii ha noqdo nin accountable la xisaabtamayo ciddii la xisaabtamaysana dee haddii laga qabto dee gacmaha loo qabto dee u soconaya markaa saasaan u jeedaa markaan leeyahay madaxweyne way ka awood badan yihiin oo madaxweynuhu awood aanu isticmaalin ayay isticmaalaan baan uga jeedaa runtii haddaan hadalka idiin soco taana waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu dee xukuumaddiisu way la kawsatay in xeerarkii hore la jideeyey in wax laga bedelo oo weliba baarlamo ay ka bedelaan arrintaasoo si balbar laakiin anigu mar walba waxaan ku nasteexaynayaa talada nasteexaa hadday qaranka tahay iyo hadday cid kasta tahay arrimahan ka hadlayna ma ahayn kuwa aan iska leeyahay ama aan cid kusii dhaleecaynayo maadaama aan dib meesha kasii tegayo laakiin ifidiskoodii iyo xaqiiqdoodiiba markasta loo baado iyo markastaba diyaar gona cidda igu beenaysaana halkan ha timaado waxaasaa beena hataado ifidiskeediina ha keento waxaan soo dhaweynayaa walaalkayga alxilka ku wareejinayo saxaafadda dhammaan bulshada jamhuuriyadda somalilan waa ku mahadnaqayaa sida habsamida cashuurta isaga soo bixin jirtay ama noola shaqayn jirtay buugga imika aan soo bandhigna waxaa waxqabad yaro kooban aad iyo aad baad mahadsantiin hadalkii waan dheereeyey wixii dambe qormooyin dambe ayaa kaga hadli doonaan dib usaxa ku samayn doono haddii aa la yidhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu